wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxay u soo bandhigaysaa bogaadinteeda wasaaradda arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda kenya waxaana sharaf u ah in aan mar kale ku celinayno dowladda federaalka soomaaliya ay ku dhawaaqday in ay caadi ka dhigayso xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal iyadoo laga duulayo diris wanaagga jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya waxay ugu baaqaysaa jamhuuriyadda kenya inay dib u furto howlihii diblomaasiyadeed ee waday soomaaliya dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa si isdaba joog ah safaaradaha ugu furayso kenya dibna u soo celinayso xiriirka diblomaasiyadeed oo buuxa waxayna bilow wanaagsan u noqon doontaa bilowga wadahadallada labada dal ee u dhexeeya wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya waxay ugu faa'iidaysanaysaa fursadani inay dib u soo celinayso wasaaradda arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda kenya hubinta tixgelinta ugu sarraysa. Zakariya Cusmaan Cabdi, warbaahinta City.